dhammaan ummada Soomaaliyeed. Magacay waa Firdowsi Xuseen Cali. Waxaa halkan kusoo jeedinayaa baaq ay isla qaateen dhalinyaro ka tirsan dhalinyarada magaalada Muqdisho. Warqadan waxay ku socotaa dowladda Soomaaliya, ciidanka qalabka sida bulshada Soomaaliyeed, beesha caalamka, iyo dhammaan intii ay qusayso ama maxaa la dhahayaa u dhundulaysha arrimaha Soomaaliya iyo nabadooda. Baaqa dhalinyarada diraayaan waxay u kala qaadeen qaybo kala duwan. Baaqa dhalinyarada ay soo saareen wuxuu ku qotomaa in la ilaaliyo nabadda Soomaaliya, khaasatan ta magaalada Muqdisho, in doorashooyinka si nabdoon loogu dareero oo nabadda iyo la ilaaliyo xasiloonida dalka si dimuqraadiyad ah loo xusi karo fikirka qofka uu leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan waxay kaleeto baaq u diraayaan ciidanka qalabka sido inaysan qayb ka noqonin maxaa la dhahayaa burburinta dalka Soomaaliyeed ee qayb ka yihiin, u soo dhabar adeegeen dhamacda iyo kuleylka iyo xabadda ay ugu adkaysan jireen inay dalkan istiqlaal iyo nabad ku soo dabaalaan. Maantana ma ahan inay qayb ka qaataan inay dalka burburiyaan. Waxaa kaleeto baaq u diraayaan shacabka Soomaaliyeed ee rabaa inay fikirkooda cabiraan, kuwaasoo ay ka dhalan karto caro ku sababi karto shacabka inay burburin ama maxaa la dhahayaa sameeyaan carqalado ama ay sababaan banaanbaxyo oo rabshado wato oo dhiig ku daato ama joogsan waayo dhibaatooyinka laga dhexli karo wadamo badan oo horaa loogu arkay. Dhalinyarada waxay ka digayaan in banaanbaxyada aysan noqonin kuwa noocaas oo kaleeto ah. Dhalinyarada mar walba oo ay rabaan 10 sano la soo dhaafayna ay ku noolaayeen istiqlaal iyo nabad, maantana diyaari u yihiin weliba inay nabadoodi ay ilaashadaan, aynu ku noolaadaan. Cid kastoo carqalad ku ahna nabadda ay u jeedinayaan baaqan ay soo direen maanta, waxaa idinka codsanaynaa dhammaan inaan nala ilaalisiin nabadda. Waxaan wa ognahay siyaasadda iyo arrimaha laysku hayo waxay ku dhammaan doonaan miiska wadahadalka. Qor caaradiisi iyo xabad kuma dhammaanayaan. Mar walba inaan ilaalino nabaddeenna iyo aan ilaashano si miiska wadahadalka maanta oo xabad laga hormarsiinin, miiska wadahadalka la wada aado, miiska wadahadalkana wax lagu dhameeyo, dalkana doorasho loo dareeriyo oo firaaqa dastuuriga meesha laga saaro. Intaas isla garteen dhalinyaro, billahi tawfiq. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier